السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سكسونا قد ناسنا سعبت ما انتو حاشرح هنا في الأكشن ألو مقعاو بروي نلدا هو وحن أركينا ديار سكسو دقي سميل دورة وحا ديار دكسو دقي فميل كان نين كان يوا توم وحا لسعود قبل ديسة جيسيكا إيا ويل كيسة ديفيد سيدوك لوحا لسعود حاس كيسة إيمي وحي أسو سعودان هوتيلكا مركي إمادان هوتيلكا وقتي عشادة جيسيكا أيا وحي كحناخذي إيمي وحي كعيسا عشادة جيسيكا إيمي أيد أيا ونعبنتهي صوبتو أهو إيد ديدو وحا خو aabaheeda waxa uu iimaanay aabaheeda oo u dajinaya kadib waa ay qancaysaa subaxda markii la gaaro waxaan arkaynaa Tom familkiisa iyo darawalka gaariga waxay rabaan inay soo wareegaan laakiin Tom maraacayo waxa u taala shaqo waa ay soo baxeen familkii waxay marayaan meel cidlo David ayaa darawalka waxa uu sheegayaa inuu u baahan yahay mashquul markay soo dagaan Amy ayaa la hadlaysa waxay ku dhahaysaa is ilaaliya darawalka ayaa u soo noqonaya qorigiisa waxa uu ku dhahayaa wax dhib ah ma dhacayo waa uu soo wadayaa meel ayuu keenaya waxa uu dhahayaa inta ku kaade laakiin si degdeg ah wuxuu ku arkayaa liwaax ku jira cooska dhexdiisa waxa uu ku taagayaa qoriga isagoo naxsan Jessica ayaa waxay arkaysaa darawalkii oo qoriga ku haayo cooska dhexdiisa waxay dareemaysaa inuu dhib jiro ay u sheegaysaa Amy Jessica waxay fiirineysaa dhanka kale waxay arkaysaa liwaaxa David oo u soo ordaya wuxuu gaashis galaya darawalka Amy gaari ayay kasoo dageysaa waxay istusineysaa liwaaxa David oo u soo ordaya isagana sidoo kale darawalkiina waa u soo ordaya liwaaxa ayaa soo bursanaayo David waxa uu galaya gaariga laakiin darawalka intuu soo galin gaariga liwaaxa ayaa qabsanaayo waa uu dilayaa Amy David iyo Jessica waxay ku jiraan gaariga dhexdiisa liwaaxa wuxuu isku dayayaa inuu miraayada soo jabiyo laakiin ma awoodayo waxa uu qaadanayaa darawalka meedkiisa Amy waxa ay la soo baxaysaa telefoonkeeda waxay rabtaa inay wacdo Tom laakiin telefoonka anteena ma lahan Jessica waxay dhahaysaa anaga ma badbaadeyno waan dhimaneyna laakiin Amy ayaa dajinayso oo ugu jawaabayso waan badbaadeyna waxa imaanayo aabahaaga waxa imaaday goobta libaaxa ninka waxa uu saaran yahay gaariga korkiisa waxa uu isku dayayaa inuu jabiyo gaariga miraayada ayuu cidiyaha ku xuqayaa culayskiisa ayaa waxay sababaysaa miraayada hore inay dilaacdo wuxuu ka soo dagayaa qaybta kore kadib miraayada ayuu ka fiirinayaa Amy ayaa waxay u sheegaysaa inay dhaqdhaqaaqin waxay dareemayaan cabsi ugu dambeyn libaaxi waa uu ka tagayaa Jessica ayaa waxay ku dhahaysaa waa inaan qoriga helnaa Amy ayaa ka diideyso waxay ku dhahaysaa banaanka waa halis libaaxyadii waxay iskugu yimaadeen gaariga hortiisa meesha ayay fadhiyaan Tom waxa uu ka imaaday shaqo markuu imaado guriga waxa uu waynayaa reerkii waxaa la joogaa waqti habeen ah Amy waxay ku dhahaysaa labadooda iska seexda anigaa soo jeedaya David ayaa wuxuu weydiinayaa inay libaaxyadii meesha joogaan Jessica nalka ayay ku shidaysaa libaaxyadii weli meeshooda ayay joogaan Jessica waa ayna xisa gadaal ayay u laabaneysaa waxa nalka daminayso Amy Tom waxa uu imaaday gabar joogta hoteelka waxa uu sheegaa inuu familkiisa waysan yahay wuxuuna ka codsanayaa inay garab ku siiso siduu ku heli lahaa familkiisa gabadha ayaa Tom waxay ku xiraysaa nin midkaas uu weydiisanayo inuu ka caawiyo siduu ku heli lahaa familkiisa kininka ayaa ku dhahayo waa inaad sugtaa subaxda inta la gaarayo waxaa da'aya Rob David ayaa furaya gaariga albaabkiisa Amy ayaa celinayso waxa uu ku dhahayaa oona ahaayo Amy ayaa ogolaanaysa inuu biyaha cabo libaaxyadina meesha ayay joogaan Amy si degdeg ayay ku xiraysaa albaabka subaxda markii la gaaro waxaan arkaynaa Tom oo la socda nin kale waxay u socdaan duurka waxaa taagan meesha helicopter laakiin Tom ma raaci karo sababtoo ah waxay qaadaa laba qof ninka ayaa Tom waxa uu sheegayaa inay ii kiraadin doonaan sidaas darteed waa inuu isaga iska joogaa helicopter-tii ayaa soo baxday Tom waxa uu imaanayaa gabadhii xal uu la hadlayay waxa uu weydiinayaa ninkii xal ay ku xirtay meesha uu ka heli karo dhanka kale waxaan arkaynaa David waxa uu arkayaa furaha gaariga Jessica ayaa dhahaysa anigaa doonaya laakiin waxa ka celinaysa Emma iyada ayaa doonaysa waa ay ordaysaa waxay soo qaadaysaa furaha gaariga waxaa soo bursanaya libaaxi waa ay soo ordaysaa waxay degdeg ku galeysaa gaariga libaaxi sidoo kale waa uu kasoo daboodayaa Amy gaariga ayay soo kortay waxa ay kicinaysaa gaariga wayna soo dhaqaajinaysaa gaariga meesha ay ku wado ma ahan dhul siman gaariga ayaa wuxuu galayaa meel god ah dhanka kale Tom waxa uu imaaday ninkii uu xal la hadlayay waxa uu weydiisanayaa inuu caawiyo oo uu ka diidayaa Tomna wuxuu isku dayaa inuu ka dhaadhiciyo Amy waxay isku dayaysaa gaariga inay dhaqaajiso Jessica waxaa ka muuqato cabsi aad u weyn waxaan arkaynaa inay soo raaceen Tom iyo ninka kale waxaa lagu magacaabaa Crawford waxay raadinayaan Tom familkiisa libaaxa naagta waxay kor ka ilaalsanaysaa gaariga helicopter-tii ayaa imaatay waxay ku dhex wareegaysaa duurka korkiisa waxaa arkayso Jessica way u soo baxaysaa way u qeylinaysaa laakiin cid maqlaysa ma lahan waxa uu imaanaysa Amy oo celinayso libaaxi ayaa arkayo waa uu soo weeraraya markuu ku soo boodo nasiib wanaag xabad ayaa ku dhacayso oo u dhacaya waxaa dilay laba nin oo ugaarsata ah Amy ayaa waxay weydiinaysaa inay caawiyaan laakiin hadalkeeda ma fahmayaan wax jawaab ahna ma siinayaan waxayna maqaarka ka fiiqanayaan libaaxi mar kale ayay waxay weydiinayaan biyo iyaga u tilmaamayo mid ka mid ah isagoo gacanta ugu tilmaamaya ayaa wuxuu dhahayaa soo baxa Jessica ayaa rabta inay raacdo laakiin Amy ayaa ka celinayso dambeyn Jessica ayaa soo raacayso Jessica biyaha ayay cabaysaa jikadiisa xayawaanadii goobta joogin ayaa kala cararayo dadana sidoo kale way soo cararayaan Jessica waxay galaysaa gaariga ninkii waa u laabanayaa waanaya saaxiibkiisa la socday waxaa la gaaray habeen helicopter-tii waa iska laabatay
جيسيكا اي ايمي واي شيكيسانيان وهي كدب وهي مخلايان عد وهي دريمايان عبسي markii ay fiiriyaan waa ninkii biyaha soo siiyay waxay ogalaanayaan inuu gaariga soo koro isla markii waxa imaanay libaaxa waxa uu soo weeraraya gaariga waxa uu jabinaya miraayada kadib wuxuu la baxaya ninkii dhamaan waxa ka muuqata cabsi subaxdii markii la gaaro Jessica ayaa waxay dhahaysaa ilaa ay goormi xaaladan ku jireyna waxay kala dhahaysaa yaana caawin doono Amy ayaa waxa ku dhirgelinaysa inay badbaadayaan waxay ku dhahaysaa kuraasta gaariga ayaa waxaan saareena miraayada jabtay wax walba way hagaagayaan David gaari ayuu wuxuu ka dhaxlay Lighter waxay daaqada soo saareen kuraasti David waxa uu ka arkayaa saddex waraabo cunayo meedkii darawalka waxay kadib waxa kala ordaayo waraabihi waxa imaaday libaaxii ninka ahaa Amy waxay u sheegaysaa caruurta inay dib ugu laabtaan baawurka gudihiisa waxa imaadeen Tom iyo Kirovit libaaxii dib ayuu u laabtay saddexdooda waxay maqlaayaan gaariga codkiisa Jessica ayaa waxay dhahaysaa waa soo fiirinaya laakiin waxa ka celinayso Amy Tom iyo Kirovit waxay ka soo dageen gaariga waxay raadinayaan saanta gaariga ay wateen familka Amy ayaa gaariga soo dagtay gaariga codkiisa ee maqashay isla markii dhanka codka waxa soo aadayo Tom iyo Kirovit waxay arkayaan Amy Tom isla markii waxa uu soo aadaya dhanka Amy Amy waxay arkaysaa libaaxa waxay koraysaa gaariga Tom iyo Kirovit waxay ka soo dagayaan buurta wajiga wajiga waxa isku arkayo libaaxi iyo Tom waxay waxa ugu soo boodaya Tom laakiin waxa tooganaya Kirovit waxa imaaday libaaxi ninka ahaa Tom waxa uu soo ordaya dhanka gaariga laakiin waxa uu libaaxa qabsanaya Kirovit uu dilaya isla markii waxa uu soo aadaya dhanka Tom Tom waxa uu imaaday dhanka gaariga laakiin uma furmaayo libaaxi ayaa imaaday Tom waxa uu galaya gaariga hoostiisa libaaxi waxa uu isku dayaya inuu gaariga hoostiisa galo uu qabto Tom Amy waxay bilaabaysaa inay bujiso qaybta petrolka Jessica iyo David ayaa waxay ku dhahaysaa kadaa gaariga waxa aadaysaan dhankaas geedka sidoo kale Tom ayaa u sheegaysaa waxay dhahaysaa dhankaas aad isla markii waxay soo jeedinaysaa libaaxi waxayna ku qeylinaysaa ilmaha inay ka degaan gaariga dib libaaxi ayaa wuxuu ka soo galaya gaariga qaybta dambe dhanka kale waxaan arkaynaa Jessica David iyo Tom waxay korayaan geedka korkiisa libaaxi wuxuu isku dayayaa inuu qabto Amy laakiin Amy waxa ay shideysaa lighterka Tom waxa uu soo laabanayaa dhanka gaariga Amy waxa ay ku tuureysaa lighterka gaariga dhexdiisa isla markii gaarigii waa uu qarxayaa libaaxi meesha ayuu ku dhimanayaa Tom dhulka ayuu ku dhacayaa waxa uu dareemayaa murugo Amy sidaas ayaa lagu waayay sidoo kale caruurtu waxa ay dareemayaan murugo waxa xir kadib dabka gadaashiisa waxa ka soo muuqanayso Amy familkii dib ayay u madoobeen waxay dareemayaan farxad